ما شاء الله بدكم سوى عابي إلا كان الله سوى سوى عابي ما عندي إلا مانتان بوان الله عابنا الحمد لله إلا ما قال murugada xanuunka badan ee ka dhalatay musiibadii marka la ka dhacday Soobe wali waa mid u baahan in looga gurmado dadkii dibka uu gaaray ee dhaawacyadooda haatan lagu dabiibayo isbitaalada Muqdisho. Maamulka iyo shaqaalaha Xayaad Mall oo ka duulaya garab istaaga walaalahooda Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxii Soobe ayaa gurmad gaarsiiyay in ka badan 200 oo qof, kuwaasi oo dhaawacyadooda haatan ay yaalaan ilaa 7 isbitaal oo ku yaala caasimadda. Deeqda dadka la gaarsiiyay ayaa isku jirtay lacag cadaan ah iyo cunnooyin aan looga maarmin nolosha bulshada. Maamulka iyo shaqaalaha Xayaad oo wada jira ayaa mid u dul istaagayay sariiraha ay jiifaan bukaanada ku jira isbitaalada maanta deeqda la gaarsiiyay, iyaga oo gudoonsiinayay deeqda ay ugu tala galeen. Axmed Xaji Ibraahim Xaji Macquul oo ka mid ah maamulka Xayaad Mall ayaa sheegay in muhiim ay tahay in gurmad iyo garab istaag loo muujiyo dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Annagoo ah shirkadaha Safa Group iyo Xayaad Market, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkii ku dhintay qaraxii Soobe 29 bisha Oktoobar 2022 inuu jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, inta dhaawacana Allah u boodhayo, inta wax ku weysay wax la'aan ku noqotana Ilaahay badal khayr qaba uu siiyo. Waxaan maanta caawimaad soo gaarsiinay isbitaalada kala ah Daarushifa Alcaasima, Kalkaal, Somali Sudanese Digfer, Medina Hospital on hadda joogna, caawimaad isugu jirtay caano iyo boorash iyo kaluun iyo qofkiiba aan siinaynay lacag $100 ah, taasoona ogol lahayn inaan walaalaheen kala qayb qaadano dhibaatada soo gaartay lana dareerno xanuunka. Ugu dambeyn, haddaan nahay bahda Xayaad Market, waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa si gaar ah dadka walaalaha ee waxaysta inay walaalahood soo garab istaagaan oo xanuunka la qaybsadaan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah maamulada isbitaaladii deeqda la gaarsiiyay ayaa mahadcelin u soo jeediyay maamulka iyo shaqaalaha Xayaad Market. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa tiim Xayaad Market iyo Safa Group oo haddana soo booqday oo u keenay bukaanadii, yacni waxyaabo caawinaad ah, lacag iyo waxyaabo soo gaarsiiyay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waa tiimka yacni aad ula shaqeeya isbitaal Daarushifa. Mahadcelinta aanu mahadcelinayno kambaniga weyn Xayaad Market oo runtii ka mid ah kambaniyada waaweyn oo hadda kasoo jawaabay baahidii isbitaalka Daarushifa Hospital, baahidii faraha badneed ee bukaanadii ay qabeen la garab istaagay. Waana idinkaga mahadcelinaynaa meediyahana runtii kaalinta weyn oo ummadda in loo gurmado sababta u ah waa meediyaha, bahda meediyahana waxaan leeyahay mahadsan tihiin. Waxaa maanta meeshaan noogu yimid dad walaalaa oo ka soo gurmaday Xayaad Market iyo Group Safa. Waa u mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay walaalahooda ula soo danqadeen. Madaxdii baa la socotay, waxay garteen inay walaalahood oo dhibaatadii ka dhacday Soobe ay ku garab istaagaan wixii ay ku garab istaagi karaan. Ugu dambeyntii, Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac oo ah agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo lagu soo gunaanaday daqgaarsiinta ayaa uga mahadceliyay maamulka iyo shaqaalaha Xayaad sida ay ugu istaageen gurmad gaarsiinta dadka isbitaalada ku jira. Maaragtay kambaniga Xayaad Group oo maaragtay maanta nagu soo booqday isbitaal Madiina kana qayb qaatay maaragtay garab istaaga bulshada kusoo waxyeelooday qaraxii Soobe, waxay ka mid yihiin bulsho badan oo ka mid a bulshada oo kasoo qayb qaatay maaragtay muujiyey garab istaag xaqiiqdii qeybaha kala duwan bulshada, ha ahaato maaragtay raashin, ha ahaato biyo, ha ahaato daawo, qeybahaasi ka mid yihiin. Waan ku faraxsanahay maanta inay naga soo booqdaan isbitaal Madiina, ka qayb qaataan maaragtay gurmadka bulshadooda. Qof walba maaragtay bulshada meesha uga jiro ayay maaragtay representative ka tahay mas-uuliyadda, mas-uuliyad guud maaragtay qof walba inuu mas-uuliyad dareemo oo wax maaragtay aad maaragtay muhiim u ah. Marka dad badan ayaa maaragtay community ka duwan ayaa isbitaalka imaaday, ayagana maaragtay dadkaasi ka mid yihiin. Waan ku faraxsanahay in bulshada iskaalmeyso oo waxa kaliya bulsho lagu yahay,
marka in maanta maareeyta xayaad ay ka mid noqoto bulshadeed maareeyta kasoo jawaabtay baahiyihii dadka dhibaatooyinka gaartay oo garab istaag u muujiso anaga ka caafimaad ahaan medical aan waxaan dhahna dadkaas wuxuu u kordhinaysaa maareeyta reesashada u boobsiinaysa marka aadan ugu faraxsanahay xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho